weerarkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayo dhankaas iyo weliba Gaza. Weerar xoogan ayaa halkaasi ka soconayo iyadoo ciidamada Israa'iil iyo kuwa Hamas ay halkaasi isku farasareen. Haddaba maxaa u dambeeyay? Hamas oo weerar culus ku keesay ciidamada Israa'iil ee duulaanka ku ahaa Gaza. Hamas ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay gantaalada lidka taangada ay ku weerareen ciidamada duulaanka ah ee Israa'iil. Xilli wasaaraha dalkaasi Yahuuda waa Benyamin Netanyahu uu ku gacanseeray baaqyo ku aadan in la hakiyo dagaalka marinka Gaza. Israa'iil ayaa ballaarisay duulaanka dhulka oo ay ku qaaday marinka Gaza si ay uga argudato weerarkii ay Hamas ay ku qaaday 7-dii bisha haddan ku jirnay Oktoobar oo lagu dilay in ka badan 1,600 oo Israa'iiliyiina. Goob joogayaal ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay beegsadeen dhinaca koonfur waqooyi ee Gaza balse ay iska caabin xoogan kala kulmeen dagaalyahanada Hamas. Guutada Al-Qassam oo ah garabka militariga ee Hamas ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ay isku dhaceen ciidamada duulaanka ah aagga koonfureed ee Gaza oo ay ku beegsadeen in ka badan ama ay la beegsadeen aan dhahne in ka badan 105 gantaalada lidka taangeed ama loo yaqaano antitangi kaasi oo ay sameysteen ururka Hamas. Dagaalyahanada ayaa sidoo kale 2 taangi oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin ku beegsaday waqooyiga. Gaza sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Al-Qassam. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in tirada dhimashada shacabka ay duqeymaha ay ku jireen Yahuudda ay gaarayaan 8,306 oo ay ku jiraan 3,457 caruura. Taraakiisha qaramada midoobay ayaa sidoo kale sheegay in ka badan 1.4 milyan oo qof oo ka mid ah shacabka gaaraya 2.3 ee Gaza ku dhaqan inay hadda ay yihiin hoy la'aan. Khasaaraha dhimashada oo sii kordhaya ayaa ku qasbay in Mareykanka oo ah xulafada koowaad ee Israa'iil iyo weliba dalal kale ay ku baaqaan in la hakiyo duulaanka si loo ogolaado in gargaarka uu gaaro marinka Gaza. Si kastaba, Benyamin Netanyahu ayaa maalimadii shalay sheegay inaysan ogolaan doonin Israa'iil wax yiraahdo xabad joojin haddii ay ogolaataan ay tahay in Israa'iil ay hoos tagtay Hamas isla markaasna ay iyada ka amar qaadan doonto. Baaqyada ku saabsan xabad joojinta waa baaqyo Israa'iil isku dhiibayso Hamas, taasina ma dhici karto, ayuu sheegay Benyamin Netanyahu. Si kastaba, xeeldheerayaasha militari ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay si tartiib tartiib ah ay duulaanka dhulka ah ay ku qaadeen Gaza, taasi oo qaybo ka mid ah hadda ay doonayaan inay gudaha ay u galaan balse aysan u suurtagelin, taasina ay keentay in hadda xilligan la doonayo in wadaxaajood lala galo ama lala gaaro Hamas oo hadda gacanta ku hayso in ka badan dagaalyahanno ka soo jeedo Israa'iil oo gaarayo 239, taasina ay ku khasbeyso reer Israa'iil inay ogolaadaan inay xabad joojinta ay ku khasban yihiin. Inta badan dagaalada ka dhacaya Bariga Dhexe ayaa muddaa in hadda uu ka bedelan yahay sidii hore marka la fiiriyo awoodda xoogan ee Hamas ay la soo baxday, taasi oo iska caabin xoogan ay kala kulmayso. Daawadayaal, haddana waxaan idinku dibi doonaa qaybaheena kale ee wararka inaga soo gaarayo dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Badan dhegeysteen, laakiin haddana Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dad waa la helay dhul lama helo. Ormadiiba maanta ka dartay oo iyadu dhulkii dowlad deegaanka siduu u dhanaaba waxay ugu talagaleen muddo 8 sano gudahooda in qof Soomaali ah laga waayo sidiisaba dowlad deegaanka Soomaalida. Inuu qof Oromo hadduu ku nool yahay qof Soomaali ahna inuu yahay qof jinsiyadiisii bedelay oo Oromo sheegtay. Marka qaabkeedu aragtaa, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Colonel Farogow ee qorshaha Oromadu ay qaadatay iyo tallaabooyinka ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida
يا أبابلك أدي السبب كسر عدا إمارة دلوديان كسومالي جبي هم بلغو خمس سنة وقرش أدو علوس لكن تد كسومالي أد مودد إن أد أول ليال السنة يان أما أنا سر رسمي إمارة برامج كانوا نقول عليه أن أنا واحد ديار جرو هو إمارة قرشان لجو ارتجين هدي ونسجرين لكن قاب كاي أرمضو أي وحقوة وقاب سكعد وجبي هم بدت كان لقول على الرجاء واي وميدو أرمضو وحير بتاع أرت أرمضو رقن أيده لجو سمي أي براتي أي يرتين تد كسومالي نبرت muxuu yahay oromadu taariikhii hore dadka oromadaha waxa la sheegaa inay muslimiin ahaan jireen laakiin boqortooyinka dalka Itoobiya haystay ayaa gaalayo bedelay oo inay axmaaro sheegtaan inay magacooda ka guuraan barnaamij loo carbiyo oromada dhalinyaradii barnaamijkaasi lagu soo carbiyay ayaa oromiyo hoggaanka haysta maxay rabaan marka waxay rabaan ayaguna inay dadkan dhalan rogaan oo dadkan wax oromo sheegta iyo wax maartay magac laga bedelo iyo wax luqadii laga bedelo oo gabi ahaanba oromo ahaynaa noqdaan bay rabaan oo dalkuna uu dal oromo noqdo ayay rabaan barnaamijkaasi oromo ka shaqeynaysa ayadoo isticmaalaysa powerkii dawladda federaalka Itoobiya oromada ayadoo isticmaalaysa qorshayaasha socda waa qorshayaal aad u ballaaran waay oo midnimo bas laga hortay kara laakiin haddana midnimo jijirin maamul mustafa wax kama qaban karo oo dhaqameedna wax kama qaban karo siyaasiina wax kama qaban karo waa qorshe aad u culus waan qorshahan in la abaabulo oo dadka Soomaaliyeed barnaamijkan la fahansiyo u dhigo samanaar waaweyn go baahantay in samanaar la qabto oo dadkan meelo la isku keeno oo barnaamijkan laga dhaadhiciyo ayaa u baahantay laakiin qorshahaad ma soo qorshiyo oromada un baa soconaya ayadoo isticmaalaysa dad af Soomaali ku hadlaya oo Soomaali ah ayadoo isticmaalaysa siyaasigiina la cabsi gelinayo barnaamijkiina laga saxiixanayo muxuu yahay qorshaha socda qorshaha badan ma ka soo hadalay laakiin haddii xogaha rasmi xogii ugu dambeeyay ayaa rabnaa dadka in la wadaagno waxyaabaha soo baxay iyo hadda meesha la kala marayo iyo maartay dowlad deegaanka Soomaalida qaabka loo dajiyay iyo madaxa Soomaalida halka ka taagantahay iyo dadka la isticmaalayo horta oromadu waxay isticmaalaysaa koow waxa u horeeyay madaxweynaha deegaanka oo maartay lagu cabsi gelinayo barnaamij kasta in laga saxiixo wax walba cabsi gelin uu ku mariyo ku ogalaado markuu ogalaado asaga hadana la isticmaalaya asaga ayaa la isticmaalaya asaga sidoo kale mar asaga marka qaabka madaxweynaha maray ka nimaadno qaabka oromadu wuxuu wadaan rabnaa iyo deegaanka iyo qaabka wuxuu kala gogoynaysa iyo dhulka qaabka rafteena ku qaadato oromadu qaabka ay wax ku qaadanayso waxa waaye horta marka oo warsa xarunta ee magaalada jigjiga magaalada jigjiga waa in meel loo yeelo oo jigjiga ay noqoto magaalada wada leeyahay marka jigjiga noqoto magaalada wada leeyahay oo oromada iyo soomaalida ka dhaxaysa Itoobiya isma rabaan sidooduba Itoobiya isma rabaan qolo walba sideed wax u raasanaysaa qolo walba ayaa sideed wax u raasanaysaa ormayada sideed wax u raasanaysaa hadda ormo Itoobiya wax u raadinayso xamaareen wax u raadinin afar wax u raadinayso oo tigray wax u raadinayso qoomiyada kale Itoobiya wax u raadinayso laakiin ormo wax loo raadinayaa sidoo kale jigjiga waxay noqon ormo iyo soomaali magaalada master balanka ayaa hadda wax laga bedelaya oo hadda shaqooyin ay bilowday waa tii qoladii korontadu ay dhahayn koronto fuul oo xarun jigjiga xarun ma ka sameeynaa badan xarunta heer rabta leh tula ma dheer jigjiga laga sameeynaa oo jigjiga shaqeynaysa master balanka la bedelaya oo dhanka oromiya ayaa loo bixinaya waraa 25 km ayaa loo jiidaya oo xuduud oromiya dhulka oromiya deegaanada dhulka oromiya tuulooyinka galeysa oo halkaas dadku ay maamul ahaan kasoo galayaan marka jigjiga ay ku qaadanayaan jigjiga horta marka maamul loo sameeyo hadda maamul waxa la sameeynaa oo hadda socdo qorshe la dhisaya oromo iyo soomaali ah oo jigjiga maamulay xaruntii deegaankana wali way tahay maamulka dowlad deegaanka soomaali way yeelan barnaamijkan maaha barnaamij maanta iyo beri soo gabagabowaya maaha waxyaalo badan ba iska bedeli kara oo Itoobiya burburi karta dhaqaale badan waxyaalo badan ba la waayi karaa oo hawshu wejiga hadda wejiga yeelan laakiin qaabka aad ormadu wax ku rabto iyo mustaqbalka fog baan ka hadlaynaa ma fahantay mustaqbalka yar ormo waxa waaye ormo hadda waxay dhahaan waa kan hore u sheegnay 10,000 guri in laga dhisay jigjiga godi laga dhisayo xarun madaxtooyaha hadda jigjiga laga dhisayo la dhaxdhigay oo abi axmed oo amray instinct deegaanka loo dhiso jigjiga jigjiga gudaha laga dhisaya xarun madaxtooyad inkastoo dadka shacabka ee gobolkaasi ay diideen oo ugaaskoodii uu diiday laakiin lagu cadeeyay inay leeyahay qasabad ku degay yaa lagu degay magaalada magaalada madax kuna hadda diidan iniga guuriba iniga guriga xabad basan inay laga gelin oo weyn lagu amray la leeyahay marka oromada qaabka rabta waxa way horta jigjiga la wada yeesho jigjiga marka la wada yeesho wax dhul badan bay jigjiga ku fadhidaan oo deegaano badan ba soo raacaya gobolkii marka laga yimaada deegaano badan oo ku teedsan ma jiro jigjiga waa meesha dhan difaaci dhanaa ee dowladeen Soomaalida waa ee dhulkii dowladeen laga difaacay waxa soo raacaysa dhagax buur waxa ka soo rogan ee obal ee ceel shidaalka ilaa halkaas dhulkaas oo dhan way soo raacayaan oo jigjiga soo raacayaan ilaa oromiya dhulkaas dhamaad soo raacay marka jigjiga ilaa maartay seela dhulkaas oo wajaale ilaa dhulkaas dhan baa saraacay maamul waxay noqonayaan la wadaleeyo oo oromiya noqonayaan maamulka dowladeenka Soomaaliduna xuduudkiisu wuxuu noqonayaa dhexbur magaalada dhexbur raftedu noqonayaa magaalada dhexbur waxay noqonaysaa xuduudkii oromada iyo Soomaalida noqonaysaa markay qaabka loo raabo waxa waa in jijiga horta marka lagu heshiiyo jijiga in maamul laga dhiso loo wada dhanyahay oo oromo iyo Soomaali dowladeenka Soomaalida waxa ku shaqeyn kartaa dhimale
قافك وش غنزو حوا إني وإني حفيز يدو أنا لقين قليو ماشي لور ري وإني أقول أنا سترت بتتيبة كل بقى ولا أقول إيش قال أول بحرم تيدي حفيز كده حرم تيزو أنا لورس ومجال دي مجال عاد تمنا لقيت وما مركي يقاف كده حرم كست ماشي ذاك شيء غنز أنا لقيه روا مركا هذا وحلا ودا إن الدورة دي دينك سمعت وش غنز أنا ما مل لقيت عدس ما مل وحلا لقيت عدس هي أرامية سمعلي وسستم الدورة دي وهالك جوكته ee sidoo kale qabsanayaan sidoo kale maamul kale qabsanayaan ee xadeen ka dhex galo qorshaha hadda soo baxaya wax weeyaan in de maamul meeshii laga dhiso adii sababna la hoos geeyo magaalada jigjiga waa qodobka kale ee dhulkan balaaran ee adis shimla iyo madaxweynaha deegaanka oromia iyo ra'iisul wasaaro in badan bay soo booqdeen waa la indheendheeyay dhulka banka beeraha dhulka banka beeraha in qiimeyntii lagu sameeyay waxa soo baxday in dhulkan si sida uu dhaqsaha badan loogu wareejiyo qoomiyada oromada dhanka kale gobolka city arinta soo baxsadeen waxa weeyaan in gobolka city qaar la raaciyo canfarta qaarka kale maxaan ku dhahay oromada la raaciyo gobolka city asagu maba noolaba waa meel kaasoo hor u dhintay waa hor u dhintay asagu kaasoo xuduuda ay haatan wadaan waxa weeyaan waa cobale cobaladu waxa la rabaa eelasha shidaalka ee cobale ku yaalay qaar ka mid ah in deegaanka oromia ee cusub ee Soomaalida laga qaaday in la raaciyo la rabaa oo deema garanays halka shidaal ba ku jira waxa weeyaan marti dhulbeereedkii caasimada iyo deegaanka la wareegay dadkan Soomaalida leedahay yacni waxa weeyaan waxba la qaybsanayaan dadka Soomaalidu waa dad raaciyaan awey hata waa dad iska masaakiin oo waxa weeyaan maamulku baahda wax laga siin hadhow naftada la laga gelinaya marka dad hadda wax la weydiinaya ma aha gobolka Erar iyo maxaan ku dhaa gobolka Nagobna wuxuu raaciyaa deegaanka uu raaciyaa waxa kale oo raaciyaa ee gobolka Hawd qaar kamida ayaa raacayo oo ilaa iyo deegaanadan maxaan ku dhahay gobolka Awdal qorshahaas socda ee has socdo Soomaalidu waxa durba soo baxaysa in ugaaska maxaan ku dhahay guud ee beeshtulmage inuu madaxweynaha Musafa ku yiri caasimada halkan loo soo raaya ugaaskan wuxuu ku yiri war hadii halka la soo raro jigjigadu waxay ahay difaac ba ahayde maxaa meesha oo yaala badee waxa uu qaatay oo maasha qaatay lagu soo rar mahay umada Soomaalida dulkada walaal buu ku yiri ee hadaba waxa jirta madaxweyne Mustafa mar hadiiba qorshaha soo baxday wuxuu dabacsan yahay in magaalada Qabardahar caasimada loo bedelo hay oo halkaas laga dhigo magaalada Qabardahar caasimada loo bedelo dulkii Nagob iyo Erar iyo gobolka Faafan city iska bada wixii oo dil orma horta gacanta loo gelinaya waana barnaamijka hadda aqoonyahankii inta badan ay ka wada hadlayaan barnaamij qarsoon ma baa hada barnaamij qarsoon ma aha oo hadda waxa weeye qofa ina dhihi kara barnaamijka ma jiri iyo waa been iyo ma jiri waa barnaamij xawli ku socdaba laga bilaabo cobale waa waxa weeyaan waa duudka marka cobale taagantay ninki garan baa garane meel gud ah lagu dhaadhaca dhagaxbuur baad ku dhaadhici dhagaxbuur waxaad arkay nalkeeda ku muuqda marka cobale joogtay marka cobale taagantahay waa meel yar kore meel yar kore buur ahana way marka cobale taagantahay saa uga dhaadhacdo cobale wax yar kadib marka saa uga dhaadhacdo waxa weeyaan waxaad galeysaa hundihi magaalada maxaan ku dhahay ilaa buur baad galeysaa marka cobale ku taagantahay waa meesha kale ee xadiga birta ma la arkay marka cobale la joogo birta xabuur ma la arkay marka aad arkay iyo maxaan ku dhahay saraha aad baad arkay ma garatay horta waa halka meesha ay doonayso oramada inay xuduud ka noqdaan qorshuhu waxa weeyaan eelasha shidaalka iyo dhulka kheyraadka iyo beerihi iyo maxaan ku dhahay toogagi wixii odan baa isku qofalatayba ma hadduu sanasri kale Soomaalidu iimaanay ilaahay balaay kale u bixinay mise hadday sidan ku socoto hadday sidan ku socoto waxa weeyaan hooyo aabaha ma ardi ba ka dhacay waan gartay subax gartay ma waxaana la yiri aqoonyanka hadda ka hadlayaan taariikhda inta la garanayo hawsha oromada iyo hankeeda iyo durba si u hirgelinayso waligeed mingisi xayla maryad iyo meelad la argiyay waligood ba arin noocaas lama arkinba afka unbay nimankii hore ka hadli jireen dadkana way leen jireen wax badan bay sameyn jireen ciyaalka yarka way guran jireen oo magaranaysa way xadi jireen oo magaranaysa ciyaalka adiga la joogay iyo wixii ay qabtaan ay orod ku qabtaan way guran jireen laakiin bal dhul intaa leeg iyo dadkiisii qaar la raro guura qaar kalena oromo iyo caruuso sheegta dhulka intaa leegad ba xadda artay leh waan gartay horta waxa weeyaan waa taariikhda waxba haysta ha taariikhda Soomaalida Soomaalida deegaanka soo marta waa shaygi waa barnaamijka ugu cuslaa ee soo mara way barnaamijka ugu cuslaa ee soo mara way wuxuu u dhinay aqoonyahan oo ka hadlayay
دول كأي قاتن إشدال دول بيرد يو حس كوكو فلان يرامي ودورس إنه قاتن ما هو كريب والصومالي ده حلقة حر مركز دمنا وحاكو حكت مقارنة كودي يقبل كشبيل ده حين قال سوق بسات وحها وحاكو حكت قبل كافدير وحاكو حكا محان كده هاي قبل كقر حيبا كو حكت دول لا كو حكت حتى أنت هم بيان يعني بهم بالحنادم بيان وقر حي يدولا يمحان كده هاي شبيل لوي إيه أنا مركز أنت اللي هيرجليو ayagana way ku xigaan oo qaybta dambe ee magaranaysa istaraatiijiyada labada ku xigta way hadaba arintani ee kulli dadka deegaanka aqoonyahan bay leeyihiin waxay leeyeen wax garad bay leeyeen uqaal bay leeyeen way ka aamusan yihiin hata waxa dhe waxa dadku ay sameyn karaan shirar baad dibada lagu qaban kara oo jaamidaha dadka dibada dadka lagu abaabulayeen hadii dibada lagu qabto yaa la dhigi kara abiyo hadii oromay hadii arinka ka joogsanin wallahi dhagay fari ba ka dhay dagay fari ya ka dhici laakiin waxa weeyaan gabadh aamuska lagu mihriyaayo mustafana uu horboodaya oo kursiga soo ilaashanaya waan gartay lamaana qumana hada ugu lamaana qumana laakiin kursiga soo ilaashanaya ninka siyaasiga Soomaaliga sideedaba kursiga soo ilaashada waan gartay mustafa iyo xukuumadii